السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة هذا المال ونحسن صدق على كلن تونا سنكون صدق هذا برنامج كأنه كله وده غير موفير أكشن أو قصة قادم دون فعلا أنت فيلم كحساب بدنا لقوم على 2008 ومهان لال كحركة أنا ما أسرد أنا ما أدم عن فرين دم باريس تكهد لايو فيلم كاسف سمال لقصة ودي كان إيه جدا موفير أكشن قصة قادمنا صدق على تنا برنامج كان قريب كان شركوين كان عصي أفلام تما دام ويكند وصل لما ذي سبدي أحد يسوق على دم عمر كل فيري جمعة وحان عوان كوين قادنا كرتك أريم فيلم كيس بول بولايا تو وكنتن شنكر رجال ويكند يسوق هري بوليوود كان عوان وسعريم بل سمرك كوادن كبلانو 2000 مان ان ما عادي ما ان وصاحبه ذا قيمه فيلم كان ملايلم غير ملايلم حرونتوده كرل اي كونفور هندي فانكود لا يقان مولود لو ما غار فيلم انفستيجيشن كما دمي باريستا كومن سيجر فيلم كان لو ما غاوا 2000 مان وان حريته داوداي و هو اميد كمد فيلم او فرينت في عن موهان لال دو انا سميه مر ما دا اسكو ايمانا جي تو جوزيف اي موهان لال وحا كفلتا ثريلر اما دمي باريس ان لا عاجسين وا لبدي ودا سميه دريشيام 1 اي دريشيام 2 مركان وخي لا ايمانا 2008 اما نينك 2018 مشروع عن حيسها بدن صاحبه قمبد وا داوتين وما بان تفاصيل بدن ان كبخيو موهان لال دبعان و هو باريا دد دان يره صاحبه اه لمانيال دبعان وخ سو ودا برتين ولا شقيستين نلا شهر مركه غارين او حفله ملك ودا دغنايان iyo sokal dabcan wax wax ka dhacay asigoo markoo iska dhigay qof dabcan qamri cab ah ama wuxuu iska dhigaanin dabcan dhacdhacay oo kamid qof nolosha ka dhacay si uu arimoodu ugaado sida qaaska tiimkan laakiin nolosha ayaga isku adkeenaya markii gabdhaha ay soo jeediyaan in ayadoo hal miis wada fadhiyo qof kasta telefoonkiisa miiskiin soo saaro qofkii soo wacana telefoonka laga qabto iyo fariin kasto loo soo dirin dabcan laga jawaabo maasha soo dabcan fashil badan ka dhacay haba dabcan uu weena fashil ku aadan mid kamid in leey gabdhaha kamid gruubka tiim ku jirto oo ay dabcan leedahay urkaas miska soo xaqaysa markii la dhaho ay ugu darantay kiiska oo la kala tagay taas oo ugu dambeyntii keenay inuu dil dhacayo gabar dabaq laga soo tuuray kiiskaas Mohan Lal la wareegay askari uu noqday ninkii qamriga caama ah askari markuu noqday wuxuu bilaabay game aan caadi ahayn wuxuu leeyahay ciyaarta wadeen oo ku aadana qof kasta leefka si loo dhageysto ayaan si wadeena miiska la soo imaado meeshaas oo ka dhalinay su'aalo waaweyn iyo dabcan dambi baaris culus ugu dambeyntii kiiska la cadeynay dadka ka dambeeya ama qofka dambeeya tu alif ma wuxuu ah film heer sare oo aan ka caajisay markii la fiirsho qaabka fariinta isku xirka ee dhamaan lamaanayaasha miiska la soo keenay dambiga loo heystana qof kasta markii su'aal investigation ka la weydiinay waxa uu umaleeyay mar walba qofka su'aasha ay ku soo aado taleefkiisa la waco ama macluumaad laga baahdo inuu qofka dilka geysto ama ka dambeeyo dhibaatooyinka gabadha dabaq soo dhac loo geysto laakiin wuxuu ah marka film iska daw wareeg badan baaristiis aan lagu caajisayn si kastaba aad xataa filmka magaal inta la aado banaan ma isan jirin hotel yar iyo qol yar lagu duubay qarash badan kuma bixin waxaan isleeyahay marka kani si simple loo duubo laakiin fariintiisa waxay qaab adag loo dhigay markan soo koobay sheekada marka filmkan waxa si aniga 4 xidigan siiyay gaar ahaan qaabka fariinta loo dhigay iyo dambe baaristii heerka sare laga ma caajisay humanti ahaan qofkii daawaday 2008 inaa kala tan Mohan Lal marka la wuxuu la sabaxay jirin aan caadi ahayn performance adag aad u sareeya balse wuxuu ku wanaagsan ninka asagoo superstar haddana wuxuu ogaaday aniyarada kala duwana filmkan kala soo muuqdeen qof kasta oo doorkiisa inuu siiyo inaa kala marka la fiiray directorka lagu magacaabo Jitu Joseph marka la tuu xudum amuujay in lagu gaareen fariimaha arimaha qiyaanada dambe baariska iyo soo kala dilalka oo si sala u sameeyay hadii arabta hadii kiis dil la baaray ee kiis qiyaana ah malaayalamka daawo adiga hoobanti ahaan ku raaxaysan doonta marka 2000 maan wuxuu qayb ka noqday filimada malaayalamka lagu yaqaan marka noqoto arimaha dami baarista hal mid kaliya aniga ku dhaliilay Mohan Lal ee directorkan waxay tahay filimada fiican OTT ga geeyaan filimada xunna dabcan waxay saaran theaterka sare Mohan Lal filinkiisa ugu dambeeyay kala aratu wuxuu ah filna wanaagsanayn marakaar kaba si daran kuwaas wuxuu saar adiga theaterka heer kale lacag ma isan keen laakiin filimada fiican uu sameeyay kamidii markii la soo qaato kaleeto kan hadda aan ka sheekeynayne Borodadio kala to Dirishiam 2 kuwaas oo idil Disney ka faa'iideen oo waxay noqdeen TV-da blockbuster ka noqday haddana 2000 ma reer malaayalam waxay leeyeen fanka Mollywood odaga ma aha laa in iska qabanaa filmkii fiican ba OTT gu saara filmkii wuxuuna dabcan wuxuu sameeynaa theaterku la soo aada maadaama OTT ga lacag fiican laga siiyay hadii aad daawato mashruucaasna la wadaa commentiga noo wara fikirkaaga maxaa ku qiimeeyaa filmka lagu magacaabo 2000 man aniga waxaan siiyay 4 xidigan si sababta u siin waxay tahay sheekada iska dawareeg ah dhawaanaha film noocan arimaha sirdoonka dambe baarista ma aanan daawan iyo soo kala bandhiga jilayaasha oo si cadaalada filmkan qofka sidoorkiisa u qaatay intaas aan kaga gudbay marka 2000 man mar markaan aan soo qaadana bool bulaya to kartig arin keer advani iyo taabo filmkooda wuxuu qaatay weekend qurux badan goor ma aan ugu dambeeyay inaan ku bilaabo bollywood ka markii box office la soo qaadanay sababta awl waxay aan jirtaa hadii box office la soo qaato konfura la adag laakiin weekend digan ciwaanka waxa soo celiyay kartig arin iyo filmkiisa ganacsiga uu sameeyay waxa uu soo ragashay kontan shankar wiilkan filmkiisa uu ka tilaabo weekend
filmkiina qurux badan uu qaatay saas ay wuxuu ku noqday marka filmka lagu magacaabo bulbulaya 2 kartig aan filmkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyo weekendigiisa kowaad sidoo kale tan ogaada shalay xadad filmkan saaxiibada qabban 23 karoor ka tilaabay ku dhawaad wuxuu ku dhawaad 24 karoor taasoo u teeday dabcan achievement ama goal kale weyn oo uu gaaray kartig aan waxa la leeyahay dabcan markii la fiiriyo xadii bollywood ugu weyn soo martay waxay ahayd november 2022 ama sanad kor markaasna waxa theaterka saarnaa filmkii Surya Vansh oo 27 karoor soo xareeyay xadiisa kowaad kaas waa big movie saadarta markii wiilka lagu magacaabo kartig aan waxa weyn u tahay filmkiisa xiisaha badan ee lagu magacaabo bollywood ya 2 in xadiisa kowaad 24 karoor uu soo xareeyo oo 3 karoor kali uu dheeraaday filmka Surya Vansh hadaba waxa la leeyahay filmka lagu magacaabo bollywood ya 2 haatan isku meesto inuu yahay dhamaystiran waxa la eegi doonaa laga bilaabo maanta isni ilaa qamis sidii isku celiyo waxayna u badan tahay la mashruuc inuu si gelmi doono marba hadii daawadayaasha ay keenan gaar ahaan qoysaska oo si weyn u garab taagan kartig aan markii aan fiirnay saaxiibada qamaabada wiilkan waxa la leeyahay bollywood ya 2 haatan wuxuu u galay kaalinta kowaad filimadiisa weekend league kowaad ganacsiga soo xareeyay maadaama kontan ishan karoor ka tilaabay bollywood ya 2 lacagta nadiifka ah waxa labaad soo galay filmkii Batti Batni Orwa oo 2019 uu sameeyay kaas oo soo xareeyay 35.94 karoor halka dabcan soo galay saddexaad filimka lagu magacaabo Luka Jobi oo asagana 32 karoor keen weekendigiisa kowaad sidoo kale tan kaalinta afraad waxa soo galay filimkii Love Ajkal oo 28 karoor bar keenay weekendigiisa kowaad halka dabcan kaalinta ugu dambeysa sanad uu soo galay Sonu Katitika Sweetie oo 26 karoor ee barkeenay weekendigiisa ugu horeeyay 2018 markaa kan wuxuu noqday big star xidig weyn noqday oo soo tilaabsaday Bollywood kan waqtigii la baana ayuu ka saar dhibaatada ay ku jireen in cagalow aan ka xunnay kan Gunnar Nord filmkeedii dhakaad gabi ahaan uu barbar weekendigiisa kan 3 karoor ayuu filmkan keenay waxaan ognahay content lagu ku bilaabay xogaa sabti axad waxa sare kac sameeyay kan Gunnar Nord filmkeedu waxa ku dhacay markaa barbar taariikhi mashruuc 80 karoor ku dhawaad lagu qarash gareeyay oo weekendigiisa koowaad keenay 3 karoor wax la qaadan kara ma filmkan xitaa cimri ahaan 17 karoor ma gaari doono wuxuu qayb ka noqonay filimada burburka taariikhiga ku dhacay oo ay dhawaanahan fanka hindiga sameeyay markaa waan ka xunnay kan Gunnar Nord waxaan u rajaynaa soo kabasho degdeg ah marba hadii dhakaad oo ku dhacay burburkaas taariikhiga ah inaa kale Sultan Mahesh Babu filimkii sarkaari Fari Bataa wuxuu qaatay xad qurux badan haatan wuxuu dhameystay 11 masraxa uu saaneyn gaar ahaan dhulweynaha Talugu ayuu si holac ah kaga gudmay mashruucan xisaab badan sidoo kale Mahesh Babu ku xarakay inkastoo fariintiisa la waa fariin week oo aad loo liiday haddana awoodda Mahesh Babu ugu dambeyn ku gudmay haatan dhulweynaha Talugu wuxuu ka soo xareeyay 129 karoor qolya cadarada qaybaan saami ah waxay keenay 86 karoor inaa kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guudibad iyo dal waxa loo yaqaan world war garasne haatan filmkan xisaab badan wuxuu marayaa 168 karoor imara ku dhawaad 170 karoor qolya cadarada qaybaan saami ah filmkan waxay keenay 105 karoor waxaan ognahay 120 karoor ayaa filmkan lagu iibsaday saadartay markaa haatan 16 karoor ka dhimaa sidoo ku noqon lahayd dhameystiran xoogaa way ku yar adagtay laakiin hadda ujeedadu la filmkan ugu gaaray sababta uu noqday successful movie ama film guuleystay muhiimadda waxa filmka waxa Mahesh Babu inuu mashruucan ka dhiga film guuleystay ugu dambeyntiina u soo ragashay taas inuu sameeyo inaa kale KGF chapter 2 wali masraxa iska saana filmkan wuxuu sii maraystay 9 cisho hoobanti ahaan 4 cisho uu dhaafi doonaa muddo masraxa saanaan doona waxa u badan tahay triple R kale in kontan maalmood iyo ka badan masraxa uu saanaan doono rocking star yash filmkiisa waxa la daawadayaash qabada haatan tabadkiisa lixaad guda galay waxa muhiim marka laga fiisho ganacsigiisa dibad iyo dal waxa loo yaqaan world war gross filmkan haatan wuxuu maraya 1225 karoor iyo bar ayuu maraa hoobanti ahaan 1230 karoor uu gaaray dan cimri ahaantiis markii la fiiriyo world war gross sida u badan tahay markuu masraxa ka dago sidoo kale haatan qolya cadarada qaybiyan waxay dabcan sheerka guud ka helan 599 karoor oo hoobanti ahaan 600 karoor sheerkiisa uu gaaray dan markuu dhameysto tabadkiisa lixaad oo tiyaatarada saaran yahay sidoo kale tan mashruucan profit ka laga 400 saac koor waxaan dhana waxay 250 karoor haatan filmkan saaxiibada qamaa badan profit ka laga waxay maray wuxuu maraya 250.12 karoor faa'iido lacagta nadiifka ayay qolya cadarada qaybiyan ka helan kani waa double disaster kani waa double blockbuster aan dhaho double disaster macquul maaha film lacag intaan laga helay oo awood dabcan ku gadmay ninka lagu magacaabo rocking star yash iyo filmkan asagoo brand name KGF chapter 2 ah chapter 1 kiisa waxaan ognahay 250 karoor cimri ahaantii soo xareey chapter 2 na haatan wuxuu sii maraa 1000 dabcan sida haatan muuqato 225 karoor kani markuu wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah macaash wali laga helay ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan superstar ka caanka Akshay Kumar la soo galiyay ama la weydiiyay su'aal ku aadan dooda taagan Bollywood ki konfur hindiya fiican Kumar wuxuu dhahay sheekadaasi laga xiro anaga wuxuu dhahay waxaan hal fan ayaan nahay hal wadan aan nahay one indie wuxuu dhahay one industry aan hal wadan iyo wuxuu dhahay hal fanaan nahay oo wuxuu dhahay wax kala saaray majlisada darta Kumar wuxuu taagan yahay guusha konfur hindiya ay gaareen anagana waa gaarno ka dhawaajay konfur hindiya ajaanib naga ma ahan ee wuxuu dhahay hindiya luqado kala duwan ku hadashaa laakiin wuxuu dhahay one indie
وانا دست يعني كمارنا دبعا هذا كسؤال حل فيلم كيس بريت في راد لوجود دعوان دانو لقذها تميل إتلو أو لصابون نيجوز جوس هذا فيلم كان دعوة عشق هذا مشروع عن حساب سد حد بشر جون إلى دعوان دانو فيلم وين بان إندي موفي إيه كمارنا أوكل سوني بلان كوكا فيلم كيس إنه جناس ولا عسمين دانو ودهنا برنامج كأنه كل وده عن الشيء كوين كحساب بدن يعني كسر قائنا موفي أكشن كسر من فيلم كأنه تو فيلم كثو ألف مان ومهن له جميع هاي يسوق على قذبة دي بكسر بس كان سوق هذا إنت أصلا كسر لينا وأكون مع سنتين دعوة شدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.